dhalinyaro maalin ba awr ba dhaamiya anagu awr kayagi haamihi waa ka dajinay oo waa daalay awrkiina maanta dhaaminayo haamuhu saaran yihiin oo idanka ummada waxu baranayee hala buubina magaalada hargeysa markayno joogno manbac alilmi bay noqotay bari dhaweyn waxa la sheegayay magaalada xagga quraanka ugu wanaagsan inay hay waana run ardayay cilmi baa idin mideeyey ka horna tawxiidka ilaahay baa idin mideeyey sidaa u midowdeen u midaysnaada waxaan dadka ka qubaya ee qaybqaybinaya ee qabyaaladii rafaadka gelinaya ka xuruuba ka sarreeya waayo meel saraa maraysaan hoos aw soo degina dowladda doctor khadar doctor khadar oo ka mid a culimada waaweyn ee somaliland ayaa waxa uu qabtay dowro loogu magacdaray dowladda doctor khadar taasi oo lagu dhiganayay telegram iyo sidoo kale hab online haddaba dowradani ayaa waxaa dhiganayay boqolaal iyo boqolaal dhallinyaro ah kuwaasi oo ku kala noolaa dunida daafaheeda munaasabadda xafladda ayaa waxaa ka soo qayb qaatay culimada waaweyn ee somaliland qaar ka mid a waxaana ugu horrayn halkaasi faahfaahiyey dowradda guddida u xilsaarnay dowradda ardaydii isdiiwaan gelisay dufcadda saddexaad waxay ahaayeen tiradoodu 4,804 intiina u xisaabsanayd markaa kolley marka la isdiiwaan gelinayo onlineka arrintaa waxba lagama soo qaado ardayda ikhtibaarka koowaad gasha ayay ictibaartu tahay oo ardaydii la socotay ah ardaydii ikhtibaarka koowaad gashay waxay ahaayeen 2,100 arday lix ikhtibaar baa laga qaaday oo nidaamka ay dowladda ku socoto dib baan ka sheegi doonaa ikhtibaarkii ugu dambeeyey ardaydii gashay ee dowladdana u xisaabsanay maanta qalinjibinaya waa 627 arday arday baa u baxaysa darajooyinkooda waxaa soo haraya 610 arday dufcaddan markaa waxaa maanta ka qalinjibinaya 610 arday waxaa la siin doonaa shahaado iyo ijaazo shahaadatu ijtiyaas iyo ijaazo ardayda shahaada qaadanaysa oo 510 arday ijaasadana waxaa qaadanaya 440 arday dowradan sida magaceeda ka muuqata waa dowro lagu baranayay fiqiga gaar ahaan madhabta shaaficiyada oo online ahayd markaa dowradan waxay taabacsanayd oo xidhiir la lahayd dowro uu sheekhu ka bilaabay magaalada hargeysa 3 sano ka hor waqti ku dhow ilaa iminka bil baa u hadhay runtii anigu wax badan odhanba kari maayo maaha inaan hadalka ka tegayo laakiin waabanay ii furnaynba sababtoo ah juhuud runtii idinku aad leedihiin oo anigii ay nisbaynaysaan haddii aan iska anfiyana waxaan ka baqayaa inay niyad jabiyo haddii aan idiin rumeeyana waxaanan lahayn inaan sheegto oo kalaabisi thawbay zuur aan noqdo laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cilmi baynu isugu nimid nin waliba inuu ku darsadayba qofba waxbuu ku darsanayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo aqoontaasi inuu ka dhigo ka ina anfaca ifkeenna iyo aakhiradeennaba ku aan markaa sheegsheeg iyo magac iyo dad hadalkii noqon eh ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka gooya inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeenna iyo aqoonteennaba ka dhigo dariiqadan fiican in markii hore jiri jirin cilmigii lagu dalbayee ruuxi u dhib yaraynaysa isagoo gurigiisii jooga shaqadiisii jooga meel kale jooga bado iyo waxyaalaha min waraa ilbixaarba kuma sugan inuu cilmigii helo si keliya loo wada helo waa nicmo ilaahay noogu nicmeeyey oo dee lagana faa'iideeyey kolleyna aan hore u tiri jirin oo dadka iyagaa hore si aan wax ku aqrisan jirin iyo sidaan si ka duwan baa yahayda bal horta ilaaha mahadlan waxaa kaloo iyaduna aan leenahay jazaahullahu khayran ama jazaaka allahu khayran walaalkeen ama doctor khadar ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey arrinkan u dhib yareeyey taas ilaah baan leenahay allah kuu siyaadiyo xirsi cilmiga iyo camalka iyo taa cilmiga naafica waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaya bacd allahi caza wajal asheekh doctor khadar ilaahay khayr badan ha ka siiyo runtii howl weyn wuxuu qabtay aad iyo aad u weyn badan inuu dadkii waxbaro aanu ku ekaanin inta masaajidda wax ku akhrisanaysa ee xaafadihii iyo guryihii iyo deegaamadii oo dhan inuu maxaad maaragtay dadka soo saaro inaanu haddana hargeysa aanu ku ekaanin ee soomaalida oo dhan meel alla meel ay joogaanba
ما أنت إسقى أفكار لغة يوم إلهي بجارسي إلهي نهوزيادي كل شيء خضر أنت بدن وعنا هيدت كمك كأجنوي هذه الشارع وذا السعودان سدوك هلا وحي تيم خدالي يرضى مطلبة العلم جاء يكحران وعشرة مركار ريو يا ركتي مركك جو حيسة ركتي داسنا إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر يينا إنه إلهي نهج ليو ركتي داس وحاي تيم مركز وين ولقد دراسي علوم تشريع هذا كارهان فقه مذهب مذهب إمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه إن هرقي ساين وكسم إنه وهرقي ساين وقت مركز ميل مركز مركز فقه مركز لقد دراسي جيس كان أفريقيا اللي سقوي ما دو هديت هاي علوم ديسة يا هديت هاي مركز مركز وحي أرضي ديسة إن الميل اللي سقوي ما دو مركز إنه كسم إنه رنتي ورؤية أما وأركتي أينو رجينا إنه مركز إنه تحقيق هذا إنه دمودو ويا رينا هواين مركز قبنا أي فكرة أي كده وهذا كلكم حوي كبل أبمان وولا لها مركز وحوي يهنتي خام أرنها هات ما دونها هات أريد أك قيب قادنا أيانا ورسالة إنه مركز أودراينه إن قف كرنتي وما أنت وعد أركيسان تكنولوجي جوا حلو استعمالها إنت هاس أوقف با إذا على فرتين يوتيوب باي فرتين تويتر باي فرتين وحي كشيء يعني ولغوي يهنتي لهوي أي كوضان مركز قف والببل إنه مركز ده ولي بقولي جاهز للسي أنتو channel فرتو ودتك كوعي قليو وولي بقى أساسيات كأركان الإيمان يا أركان الإسلام مقبل عباب هلك وهمهم سوا هلك تكنولوجي كنا هنتي شركة هان هنتي برنامج كان ما هنتي مركان حالة دكتور كذا ما نسيت إنه فان سنين حقيقة آدي آد إنه عجب قليه إن أنا لشقة إنه برنامج كانوا كلنا ديار بانو نهاي ما أنت نحن هنتي واحد بلان قاضي هنا بل أرضي ذي أنت هرت ما ملكا إن الإنترنت بلاش السينو هدي لا هي لعبة أفرتن كارد يا معرفتي رحمة مولايا إن الإنترنت كله كل واحد الإنترنت بلاش أي هلان وصلى الله على سيدنا ونبي شيخ خضرو مريه وقوة بحر أرضيني نو استباحيس أنا بقول أصدق بعدين في هالكن يجيب بحياة أرضيني أروح أنا ويسوع صعدة إيه هي قرابة دي أصحابي ويسوع صعدة وحنا هالكن مقل وحصوص صعدة الدكتور صوص على دكتور نجشين iyo qoladan halkii koraysina anaga nabeeyda anigu waa idinku asla garanaysan nabeeydan maqashin mushaarana aad aad noo sheegtaa waliba aniga la iga dheereeyay maayo ninku haduu malabka dhadhamiyo malabka looga dheereeyo marka aad baan idinku duceynaya jazaakumullahu khayr qodobka labaadna waa qodobka sheekha khayr allah siyo sheekha dar bas aqraana aqraanti suu ka soo baxay ilaahi subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo juhudi oo halka ka wada u xareystay waxa ka sii daraatay juhdiga markuu yimi oo ka faayidee markii laga warramayay ee Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo ee Garissa iyo Nairobi hoosta waxan ka calaamadiyay sheekhi shanta Soomaaliyeed anigoo sida wadun buu yiri Malaysia iyo Indonesia iyo Mareykan iyo way ga dhabaqdo ee todoba qaaradood marka xeer Allah siiyo Ilaahay barakeeyo ee Soomaalidu waxay tiraahdaa Ilaahay markuu xoolo kula doonayo ciddeedii buu ku siiya markuu ilaahay kula doonayay inaad meel gaadhana ardaydeedii buu ku siiya waayo wakiil sheekh umar ka waramay khair allah siiyo nabigeena salaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu ilaahay ku gargaaray asxaabta la yaab kala bay hay